madasha furan maanta waxaan idinku haynaa waraysi aanu la yeelanayno qoraaga buugga xantaysi iyo dhegaga ka mid ah dharaarihii gado iyo ugaas xersi. Buuggan waxaan filayaa marka ugu horeysaba marka aad magiciisa maqashaan inaad isweydiinaysaan waxa uu yahay iyo ulajeedada marka laga reebo qaybta labaad ee ciwaanka qoraaga buugga. Ibraahim Aadan Shire ayaa inoogu marti ah, waxaana aanu qaadaa dhigi doonaa waxa dhiganahani dhexdiisa ku yaallo. Ujeedka buugga aan u qoray gudaha meel baan kaga faahfaahiyey, arrimo dhowraho iskaashaday ayaa sabab u ahaa. Waxaas ugu muhiimsan oo aan buugga ku xusay waxaa weeye ka sokow ogaanshada muhiimka ah iyo qoralaanta ka jirta gobolka Gedo oo aanan macluumaadkiisii wax ku aruursan aan laga qorin, ahmiyad la'aanta loo hayo dadka ugaasyada iyo odayaasha ah, iyo sida aan xoogga u saarnay oon u buunbuunino siyaasiyiinta iyo dagaalyahanada. Soomaalidu meel kasta ay joogto waxay aad iyo aad uga hadashaa dagaalyahaniintii. Qarnigii 18aad iyo 19aad dagaalyahaniintii joogtay waa la wada yaqaan. Iska daaya qaar badan oo ka mid ah fardayaashii ku dagaalami jireen oo raaci jireen magacyadoodii baan xafisannahay. Haddana mar walba uu jiray dagaalyahan dadka laayo duulo dhibaateeyo, waxaa jiray nabadoon waqtigaa noolaa oo fidnada ninkaa uu kiciyey damiya sababna u noqdo in deegaankaas lagu sii wada noolaado oo nabadee ka dhacdo. Nabadoonnada ayakaha qofna kama naqaan. Xaqiiqdu markasta ood Soomaalida aad akhrisid nooleed qarnigii 20aad kuwa qarniga 21aad nool wax farqi badan uma dhexeeyaan. Hadday noqoto qaabka gaalada ula macaamilaan, qaabkay wax ugu doontaan, qaabkay u aaminsan yihiin, iyo qaabkay isugu isticmaalaan oo qofku uu doonaya awoodda shisheeye inuu kan kale ku muqooniyo. Waa caado soo jireen oo weliba ku horreysay qarnigii 20aad ilaakii iyo 19aad meelo badan aad ku arkayso. Buugga waxyaabaha aad ku xustay waxaa ka mid ah waxyaaba maanta taariikhda dadka Soomaalida ay isdhihi lahaayeen weligeed Soomaali kama dhex dhicin, haddana kama dhacayso. Waxaa ka mid ah in dhalinyaro la qafaalan jiray oo qowsaar laga dhihin jiray, qowsaarnimaduna ahayn tii dhaqanka ahayd ee dadka xoolaha la siin jiray, si gumaysi ah xoolaha loogu raacin jiray. Waxaa kale oo ku jirto wiil adeerkii geed ku xiray oo inuu bahal cuno oo sidaas ku tago. Dhacdooyinka noocaas ah ma kuwo si kooban u dhacaa, mise waa kuwo ballaaran oo bulshada caadiyan uga dhex dhici jiray? Qoysaska marka guurahayay xil adag bay la soo kulmeen oo inta dadka jidka loo galo xoolahana laga dhacayay, caruurta yaryar ee qaangaarina la qafaaranahayay, nasiibkiisii dadkaasu ka mid noqday. Dad wanaagsan buu gacanta u galay markay aqoonsadeen ninkan sharafkiisa iyo bulshadii uu ka dhashay meeshuu kaga jiray, ixtiraam gooni ah siiyey, waa xanaanayeen, waa dhaqaalayeen, muddu u shaqaynayo xoolaha u raacaya iyakuna ixtiraam gooni ay siiyeen. Kabacdina waxay u arkeen inay iska sii daayaan. Markay sii deynayeen nin inta shaqaystay qowsaar ahay loo xoolo gooyey ma uusan ahayn. Waxaan dhihi karaa horta xeerka ugu muhiimsan aan isleeyahay, rigadaha maanta waxaa lagu hantaa dad dhigi qabow, gacanqaadkoodu uusan fududayn oo sidii Soomaalida kale aysan ahayn. Ilaa waa dhow oo dagaalo foolxun meelahan ay ka dhaceenna dad nabadda jecel bay ahaayeen. Waxaan isleeyahay xeerka dad badan baa la qaba, laga yaaba xeerka inay wada qaateen, laakiin waxaan isleeyahay xeerkii suurageliyey inay gacan qabowgu u dhaco inuu ahaa xeer ugaasku soo saaro duubaano la yiraahdo, oo ah dagaalkii laba qof dhex maro inaan la siyaasadeyn ee qabiil laga dhigin oo la ballaarin. Haddaan adi aan u dagaalanno inay noqoto laba nin oo dagaalantay, haddii la heshiisiinayo, haddii dhiig loo kala qaaday labadaa nin ay ku ekaato, haddii markaas aanu aan dhahdo tol beelay iyo erayo dhiig leh aan isticmaalo oo maanu reehebe laha maanta waxaa igun hebel igu sameeyey, tolkay baa laga arkaysaan iguma dhacdeen, oo taasuu keenays inay niman kale oo meesha fadhiyo dhiiggooda inta dhaqaajisay heliyaan. Qofka sidaa ku kaca waxaa la saaray maraade wax la yiraahdo oo ah ganaax culus oon laga kici karin.